Guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in doorashada ku qaban doonaan waqtigii loogu talagalay iyagoo tixraacaya heshiisyada doorashada. Guddiga oo maanta qabtay shir jira ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa uu ku qoray dhowr qodob oo la xiriira doorashooyinka labada aqal ee heer Jubbaland. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo saari doonaan jadwalka fulinta doorashooyinka aqalka sare oo faahfaahsan. Waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda labadeeda heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka annagu aan u diyaargarownay iyo qaabka aan rabno inay hawsha doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noogu fusho haddii Alle idmo. Haddaba war saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeeddada aan ka hadlayno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed CIET Jubbaland oo fulinaya heshiisyadii 17-kii Sebtembar 1-kii Oktoobar 2020 oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 7-kii May iyo 9-kii Juun 2021 ee ay madaxda qaranku kaga gaareen madashii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021 heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddaysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan hoos ku xusan: 1. In guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25 July 2021. Qodobka labaad, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed wuxuu guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaa inay magacaabaan guddi doorasho oo heer baarlamaan ah oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland kala shaqayn doona qabashada doorashada xubnaha aqalka sare haddii aan la idmo. 3. Dhammaan musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada. 4. Guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda abniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha allah. 5. Guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International.
كو استعمال موبايل كاغا سمتل اديق عصرقاه 4G او حواريهيسو اادو سرعي يكونا استعمال ميل كستا ايا مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سميكار كاغا سمتل اديق عصرقاه الى الصو هادلو وضمضا ادون كقرابضا دي اصحاب تادو اكو غلصو هادل كران عود صافي اهي وليبا قيمة اادو شبار كو حلو شركة دا حلقو دي دهبشيل قروب وحيا الله عقدي قنا يسوي وحيا الله عقدي ريسبا بلانتين و دهبشيل group.